waxaan ka hadlayaa toobinka iyo aqoontiisa. Marka ugu horreysa, toobinku wuxuu ka mid yahay min atibi nabawi, habdaweynta nabawiga ah, oo rasuulku sallallahu calayhi wasallam toobinka waxbuu ku daweeyey, ummaddana wuxuu faray inay isku daweyso. Axaadiis badan oo saxiixa ayaa ku soo aroortay toobinka oo ka hadlaysa ahmiyadda iyo qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay. Sidoo kale, toobinka waa habdaweyn dabiiciya oo dad badan ay isticmaalaan, isagana daweeyaan xanuuno badan oo bini'aadamka ku dhaca. Waxaan soo qaadanayaa qalabkii toobinka. Qalabka toobinku waa inuu noqdaa qalab cusub markii qofka la toobayo, si aan dadka aysan u kala qaadin cudurada, uusan infection u dhicin. Wuxuu ka kooban yahay qalabka BAM, ayuu ka kooban yahay. Tan waa iyada muxuu ahaay, waa bahashaas yartaa, BAMkani iyo koobabkani ayaa iswaafaqsan. Inta aanan toobinka bilaabin, waxaan soo qaadanayaa galoofis. Galoofiska ayaan gashtay, halkanina waa garbaha dhexdooda weeyaan. Halkani lambarkan waa number 1, kan waa 16, kan waa 17. Marka shaxda toobinka la raaco, qofka toobinkan kusoo nuugna waxaan sugaynaa daqiiqado, markaas ayaan toobin ku qabanayaa. Kusoo xigta waa qadaadka isagana, oo aada muhiim u ah, toobinkiisu aada muhiim u yahay. Sakiyiintii waa tanaa, sakiyiintaa cusub weeyaan, lambarkeedu waa 11. Hadda waxaan sugaynaa 2 ilaa 5 ilaa 6 daqiiqadood ayaa la sugaa, si markaas dhiiggii toobinku soo saari lahaa loogu soo diyaariyo maqaarka hoostiisa. Kadib waan ka qaadi doonaa, waxaan bilaabi doonaa sarsarista toobinka ayaan bilaabi doonaa. Suunoogistii uu dhiigga soo diyaar garoobaya way dhammaatay, koobka ayaan ka fujinayaa si aan ugu sameeyo sarsaris aan ugu sameeyo. Mudmudis aada u yaryar waaye, xanuunkeedu ma badna, xanuun yar buu leeyahay. Marka mudmudis yaryar weeye mudmudiska toobinka. Markaasaa toobinka haddaan ka hadalno taariikhdiisa, ummadihii hore ee caalamkan soo maray toobinka way isticmaali jireen. Ma jirta ummad ka mid ah ummadaha caalamka soo maray oo aan toobinka isticmaalin. Tusaale, Shiinihii hore toobinka waa isticmaali jiray, Hindidii hore waa isticmaali jirtay, niman la yiraahdo Baabiliyiin ayaa isticmaali jiray, oo waddanka Shaam, dhulka Shaam hadda loo yaqaano, maartay taariikh ku lahaa. Ashuuriyiinta isticmaali jiray, Masaaridii hore isticmaali jirtay, ummadihii hore oo dhan way isticmaali jireen. Qarniyadii hore iyo qarniyadii dhexe iyo qarniyadii dambe intaba waa la isticmaali jiray. Toobinku markii uu diintu timid oo Rasuulku sallallahu calayhi wasallam soo saaray, wuxuu noqday toobinku minan diin ayuu noqday, diinta ayuu ka mid noqday toobinku. Toobinku wuxuu soo saaray 2 shay oo kale ah, dhiiqashin iyo gaasqashin. Gaasqashinku waa ceeryaamada ama uumiga koobka inooga muuqdo, dhiiqashinkuna waa dhiigga isaga inoo muuqda. Dhiiqashinku waa dhiig 50% iyo ka badan, aan jirka wax nafciya u lahayn, waxaana lagu tilmaamaa unugyo cascas oo expire ah. Unugu cas 100 ilaa 120 maalmood ayuu noolaadaa, kadibna wuu dhintaa. Barsekan jirka bini'aadamka waxaa ka dhinta 2.5 million oo unugyo ah, oo unugyo cascas ah. Waxaasoo dhan toobinka ku shaqaalay inuu jirka ka nadiifiyo. Waa dhiiqashin iyo gaajqashin wada socdo oo uu toobinku soo saaray. Madaxa bartankiisa oo dhakada madaxa la yiraahdo waa meesha ugu muhiimsan oo madaxa laga toobo. Waxaa Ilaahay ka keenay dhiiggaas dhiiqashinka la yiraahdo, waana dhiig aan wax dareere a lahayn, oo muxuu ahaa marka koobkii la foorariyo, sida beerkii oo kale, xinjir beer ayaan u naqaanaa gaar ahaan. Dhiiggan xinjir beer ayaa loo yaqaanaa, xinjirbeer ayaa loo yaqaanaa. Ma dhacayo koobka oo foorara ayuu dhici la'yahay, maxaa yeelay waa xinjir adag oo xinjirbeer la yiraahdo. Sheegay macnaha in gaasna uu yahay toobinta, in macnaha
توبينكا waxaa lagu sheegaa in uu yahay dardaarankii dadka samada wasiyatu ahli samaa maxay rasuul sallallahu alayhi wasallam habeenkii la dhalmiyay wuxuu leeyahay xadiisku waa saxiix ma marartu laylata usriya bi bimala'in min almalaa'ikati illaa qaalu ya muhammad mur ummataka bilxijaama ma soo marin habeenkii aniga la dhalmiyay koox malaa'igta kamida ilaa waxay ilaahayeen muxamedow ummadaada waxaad fartaa toobinka saa darteed ayuu toobinku wuxuu yahay ahmiyad weyn muxuu ahaa toobinka waa lagu soo baraarugayaa aad bay u soo badanayaan dadka toobinka isticmaalaya maxaa yeelay waxaa la dareemay xanuuno badan oo dadka ku dhaca toobinku si fiican oo maaragtay tayo badan leh inuu u daweynayo inuu u xalinayo cuduro badan iyo cabashooyin dadka ay qabaan toobinku marka ahmiyaddaas ayuu leeyahay faa'iidada toobinka haddaan ka hadlo toobinku faa'iidooyin badan ayuu leeyahay faa'iidooyinka toobinka waxaa ka mid a qofka marka la toobayo oo la sarsaro oo dhiigga toobinka uu soo saaro oo dhiig qashinka la yidhaahdo laga soo saaro laga daadinayo qofkii waxaa jirkiisii ka baxaya dhiig leya dhiig qashin iyo gaas qashin labadaas waa wax jirka caqabad ku ah oo qashin ah oo jirka dhib ku haya toobinka ayaa markaa xalinaya faa'iidadaas ayuu toobinku leeyahay dhiig qashinka jirka ku jira wuxuu u dhigmaa tusaale ahaan ooliyada madow ee matoorka la isticmaalay oo ooliyadiisu muddo markay ku jirta ay madow noqonayso sidaasoo kale ayuu u dhigmaa dhiig qashinku oo sida ay ugu baahan yahay matoorada in laga bedelo ooliyada madow oo ooliyo cusub lagu shubo ayuu qofku wuxuu u baahan yahay jirkiisi in dhiig qashinkii laga liso si markaa jirkiisii dhiig cusub oo markaa unugyad dhuuxu u dhaliyo toobinka haddaan si cilmiyaysan loo baran oo kadib aan markaa wax lagu dabiibin qofka bowsi keliya uu iska isticmaalo waxaa dhacayso bulshadii in markaa ay toobinka ka faa'iidaysan waayaan dadkii la toobay waxaa dhacaysa xanuunadii inay gudbaan waxaa dhacaysa in toobinkii lagu xanuunsado sidaa darteed waxaa aada looga digayaa qof aan aqoon u lahayn inuu yidhaahdo wax baan toobayaa dad badan oo waxaa jira toobinka ka cabsanaya oo isleh muxuu ahay ama infection ama maaragtay cuduro ayaad ka qaadaysaa dadka noocaas waxaan leenahay toobinka ayaan laga baqin sarsarma yar ayuu leeyahay oo aan xanuun badan lahayn oo loo adkaysan karo muxuu ahay faa'iidooyinkiisana way badan yihiin laakiin waa in toobinka si cilmiyaysan oo aqoon ku dhisan loo sameeyaa oo qofku uu u sameeyaa toobinka haddii kale waxay noqonaysaa toobin aan cilmiyaysnayn oo markaa muxuu ahay dadka ay dhibaato kala kulmaan.